haddii ay u shaqo tageen soomaaliya na waxaan lanahay dawajiyadiina waxba ha qarinay annagu tuugbad xaggayga ka tihiine rag shaqo tegey oo ah dembiilayaal qaran magaalada muqdisho caasimadda dowladda federaalka ee soomaaliya maalmihii la soo dhaafay waxaa ka socday doorashada aqalka sare taasi oo xildhibaano sheegay inay ismatalyaan deegaanada soomaaliland lagu dooranayay haddaba bulshada ku dhaqan caasimadda soomaaliland hargeysa waxay si adag uga hadleen xildhibaanadaasi waxaana ku tilmaameen shakhsiyaad khiyaamiya waddankooda geesta kale shacabku waxay si adag uga hadleen xulafooyinka dooranaya xildhibaanadaasi oo la arkay iyaga wejigooda qarsoon yahay anugu dadka waxaan leeyahay soomaaliya tagee u doonta xilka u doonta mogti inay xil soomaaliya ay ka qabtaan anu waxaan leeyahay waxaan u aqaanaa dad calool shaqaystaala mogti ya dad duntooda marka anu waxaan leeyahay dadkaas gola waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay xilkaa dhug waaya maan leeyahay ee waddanka dib u soo noqdaan waa ina tallaabo sharci oo sanay qaadayo laga mudhacay inay waddanka soo galaanba ya waddanka waxay qulaayeen ay meel ka dhaceen ragaasu kale marka waxaan leeyahay inuu waddanka wax noqdaano waddanka ugu ay ilaana inuu doortaday dadku way dooran lahaayeen mogti marka waxaan leeyahay waxaan leeyahay waddankiina waxaan leeyahay dib u soo noqdo damiirkiina waxaan leeyahay waa inuu shaqeeyaa mar walba ya annagu waxaynu nahay jamhuuriyad madax bannaan Soomaaliland la yidhaahdo doorashadeenna waxaynu doornay xildhibaanadeeda 23 May aynu doorasho xor iyo xalaal u dareerno kuwaas ayna matalabaan leh anagu baarlamaankana Soomaaliland fadhiya marka waxaanu arkaa nimaanu shaqo tegey oo duntooda wata shalayna sida sawiradaiyo laga arkayay social media waxay ahayn markay dadka doorneen niman intooda badan mada xadidan markaanu nimanka waxaan arkaa niman shaqo tegey waayo hadday sidii shalay ka muuqatayba dad wuxuu jeedaa haday ahaan lahayd dee madaxa may qarsadeen laga shalay waxaan arkay niman madaxa qarsadayo cid kale isla cid ambad cid la garanayay ahaayeen oo halkan ka tegey ma dawladda ay madaxa ka qarsadeen bacid umay madaxa ka qarsadeen marka waxaan arkaa nimankaas aanu niman shaqo tegey xildhibaanadan la leeyahay soomaaliya joogaan ay cod na ka doonayaan ee tuugta annagu waxaan leenahay xildhibaaninooma tihiin haddaad u shaqo tagteenna waxaan leenahay sida bareer wejiyadiina u banneeya wejiyadiin ha la arko si kartile oo sidaad markii horeba u tagteen garanaysa wejiyadiina u muujiya dee sidaasaan anagu lahay tan aaminsanahayna waa taa haddii aan ku noolahay shacabka magaalada Hargeysa rag shaqo tegey oo ah dembiilayaal qaran oona ah inay qaranku ka qaado tallaabo sharciga waafaqsan waxaan u sheegayaa ragga Soomaaliya tagay Soomaaliya waxaan nahay dal ka madax bannaan oo qaatay qaranimadiisii 1906 marka waxaan u arkaa wax aynu Soomaaliya ku sii daba socsoconaaba iyo yaro qarashaad iyo wax yar inoo turaanba inay qalad tahay raggaana tallaabo sharciga waafaqsan dadka waxaa la oran karaa sababaha ay wejiyada u qarsareeyeen waxa weeyaan si aanu sharcigu u qaban ay wejiga u qarsareeyeen waxaana keenay inay wejigooga qarsadaan waxa weeye sharci darradaas ay iyagu og yihiin inay ku kacayaan xamsad alxaayim maxamed cali aadan wararka telefishinka madaxa bannaan istaaq magaalada Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.